Passa lo l'aereo, dai. Horta waan ka xumahay halkii ugu cajiibsanayd bay naga go'day. Runtii naafada caashaqa tii ugu weyneyd ba caawa ina soo wacday. Waxaan rajaynayaa dad kulle af soomaaliga uu lahjada badan yahay, dad badanoo daawadayaasha ka mid a, ina aad fahanteen kulle. Waa maanta caawa caawa turjumaan baan u baahday kulle. Laakiin sida aynu hadalka ka dhuganay, waxaan u malaynayaa gabadhu waxay noo sheegaysay ninkeedii oo jeclaa oo qabi jiray inuu inta kala tageen. Runtii waa arrin murugo badan. Haddana warqadii uu qorayay uu ku furayay, haddana uugu soo qoray, inkastoonan moodi jirin waraaqaa la isku furayn wax kale lagu qoroba, warqadii uu ku furay haddana uu ku qoray sidaa uu jecel yahay. Waasaan kole anugu hadalka u fahmay. Haddii si kale ee sheekadu ahaydna waan idinka codsanaya runtiina i yar mataqaanaa tafsiishaan oo ii jilcisaan, waayo waxaad moodeen lahjad kole ka adag lahjadan ku hadlaya ku hadlaysay. Hase yeeshee waxaan u fahmay gabadha iyada ayna soo wacday, siday noo sheegtay landay naga soo wacday ina ay ninkeedii uu qabi jiray dee intay kala tageen ninkiina uu warqad uu ku furayay haba furee, haddana warqadii furitaanka uu hadalo jacaylo oo hin leh. Marka waxaan u malaynayaa ayaa ninkaas warqada ina dhibaato badan geystaan u malaynaya. Kulli ku dheeraan maayo martida ayay ka mid ahayd. Aada iyo aada baan mataqaana u salaamayaa gabadha caasho oo inaga soo wacaysay London. Aada iyo aada baan mataqaana iga raalli ahaada. Runtii gabadhaas waxay noo sheegtay jacaylku nuucyo badan yahay. Aada baan marka haa si aan loo daawo yidhi Cabdiraxmaan oo siday tahay. Marka waxa weeyaan waxaan insha allah sameynaa. Hadda dad baa jira codsaday hees oo biikeya. Halo, asalaamu calaykum. Magacaagee meeshaad naga soo wacayso barnaamijka toos baad ugu jirtaa. Waxaan kasoo hadlayaa Geyse lambarkaan gartay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa magaalada madaxdaydii.
aad iyo waanu ka xumay caawa inuu googoos noqday oo kolba isagoo dhexda maray uu go-aayay waad la socotay baan se jecelahay waxaan weliba ha soo da naafadaad ka mid tahay baan filaya horta de haddii uu mataqaana aad jawigaagu yar aad isiraahdo maya haddii aad horta qofka waxaa la jecelaya waa shaqsi haddii shaqsigaad jeclaysato la hadalkiisa la kulankiisa weedha yare uu kuu soo qoro haddaad ku ceceshato akhriskeeda de hadda ogo waa loogu jira inkastoo magacaagay sheegin marka axmed o aniga anaa kuu sheegay waa lagu hayaa kol haddaad xiisaysa inaad barnaamijkan daawato waad ku jirtaa baan jecelahay laakiin aan su-aal kaftana ku weydiiya axmed o intii ay doorashooyinku socdeen naafadii caashiqa naafo siyaasad bay noqotay ma ku jirtay kuwa xusbiyadaas waxaan rabaa inaan cambaareeyo waayo waxay naafadaydii o dhan bay qaateen oo naafo xusbiyun bay noqdeen iyo naafayn siyaasadeed ha maya halkaa suuq la-aan bay ugu dhacday oo adigaa de baryahaba indhuhu malid ka eegay moogti laysu soo noqo marka aad iyo aad marka axmed o waxaan kuleeyahay naafadaad ayaad ka mid tahay aad baan kuu soo dhaweynaya ciddaad jeceshana aad baan kuu soo dhaweynaya waxaa nasiib daraa horta jacaylka anigu koley inta aan khibrad u leeyahay ama waay aragnimo aan u leeyahay qofku intuu qof jeclaado jacaylkaas wuu ka bixi karaa waa laba nooc qofuu ka baxo iyo qof noloshaba ula qaato runtii nasiib dara laakiin haddii xitaa uu ka bixid noqoto waqti badan buu qaataa inkastoo ay ku xidhan tahay xidhiirka iyo meesha qofka la joogta iyo kulankiisa iyo weliba shaqsiga laftarkiisu waayo dee sonadu waxay tiraahdaa mowti qof waliba camalkiibuu bukoodaayo marka taa laftarkeedu qeyb bay ka qaadataa laakiin ha uu kaa bixi karaa laakiin kama ka hortagiyo hadda uu yahayaa horaan uga baxayo waxaa ma laha horta waynaad ogolaataa marka hore waynaad qaabishaa uu leeyahay laakiin marka wadada la gelaya marka hore waa wado weyn oo ballaadhan oo waxaan kuleeyay afar jiid haddaad sitiraa soo geli hore usoo gelayaa laakiin markaad baxayso waa wado yaroo saxra irbad baa mari kartaa marka irbadda intay marayso waxay qaadanaysaa sanadiyo maalmo marka waa inaad sugtaa waqtigeeda ha samirka badi maxaa dhaa heesaa jacaylka ha dhegaysanin meesha uu qofka isagii joogo ka yar mataqaana fogow de haddii aanay suurtagal ahayn haddii kale de waa tii saar axmedna tiri ruux ku jecel ama wuxuu ahaa abwaankii weynaaye muuse cali faruure waa kiina yidhi ruux ku jecel adduunyada ugu wacan wax nololiyo marka haddii taasi suurtagal tahay aad iyo aad haddii taasi suurtagal tahay kaba sii wanaagsan baan ku leeyahay haya axmed aad baan kuusoo dhaweynaya walaalkay war dad badan baan rabaa inay soo galan laakiin debal waaye seen ugu sii daayan uma garanayo bahalan kamana dalayraasa loo taabanayo marka iga raali noqda waynan sheekada ha rax aad baa kuu salaamayaa xasan cabdi xaashi haddaad socotaa maxan mayna caawa intii barnaamijkan ku jiray in badan buu naga yar googoay waan idinka raali gelinayaa kole heesa badan oo macaana waa nagii saaray marka waan soo gabagabeynayaa heestii b k iyo martidii caawa ee faniga ahayd runtii caasho aad baan uga mahad celinayaa way iga qoslisay inkastoo malaha arrinka ay soo gudbisay aanu qosolba ahayn haddana dee horaa waxaa loo yiri balaayo maxaa dhahdaa aan kaa qoslini balaayaba maaha marka balcaasho mar dambeyn isku daynaa inshaa inaan kusoo casuno barnaamijka haddii ila idhaahdo waan soo gabagabeynaya aad baan dhammaantan idii salaamaya waan ka cudur daaranaya inay suurtageli weyday ciddii rabtay inay soo wacdo inaan ka qabto
sanacada cusub inshaa allah unasoo diyaar garoobaya kolley dib baan inshaa allah usoo noqon markaan leeya dib baan usoo noqon caawa soo noqon mee waanka soo raagay ha maxamed aadan kuu salaamaya waxba maaha runtii barnaamijku caawa googoos bay nagu yar noqday oo xagga farsamada aada iyo aada noogu xumaato markuu halka ugu fiican mariyuu go-eeyey waan ka xumahayse marka inshaa allah isagoo sidan ka habaysan baan inshaa allah soo diyaarinayaa waan idiin soo noqonayaa aada baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa heestii layga soo dalbaday ee b k iyo dhegeysi wanaagsan iyo barnaamijkeen iyo gabagaba ah waxaan idin leeyahay dhegeysi wacan. Waxaan rabaa intiina xagga dambe isku soo gashay runtii waan ka xumahay barnaamijku waan dhameeyey googoos bay nagu yar noqday aad baan idinka raali gelinayaa dhammaantiin hees macaan baan idinku mataqaanaa idinku gebagabeeyey kulligiin say salaamaysaan heesada mataqaanaa qurxa badanee isoo dhaweynaysa ma idin soo dhaweynayaa kulli waan idin heesay aad baan idin salaamayaa aad ba umahadsantiin tan iyo kulantinada dambe sidaas iyo nabadgelyo.